Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaalayaal waxaanu bilaabi doonaa qaybtii koobaad ee tahaneeni maalmihii qaraada ee xabsiga Guantanamo Bay. Waa qisadii uu inooga warramayay xusuus qorkii ku saabsanaa Xuseen Cabdul Qadir oo ahaa maxbuus ku soo qaatay muddo 2 sanadood iyo dheerada xabsiga Guantanamo Bay iyo dhibaatooyinkii uu kula soo kulmay halkaasii. Qaybtii koobaad ayaa sidan inoogu bilaabmi doonta ee la socodwaan. Qabashadeedii 5 daqiiqo ee noqotay 26 bilood 25kii bishii shanaad sanadkii 2002 fiidnimo ahad ah oo ay isniin soo galiso waxaan soo tukaday salaadii cishaa'i waxaanan dib ugu soo laabtay gurigeyga anoo ku soo tukaday masaajid u dhowaa gurigeyga oo ku yaala xaafada Hayad Abad ee magaalada Peshawar ee dalka Pakistan waxaan arkay markii aan gurigeyga soo galay qoyskeygi oo ii diyaariyay oo ila sugaya casho si wanaagsan loo diyaariyay si aan ula qaato si wanaagsan ayaan ugu diyaar garoobay in ay ila casheeyaan waxaanay saacadu ku sii socotaa ku dhawaad 10kii habeenimo waxa waqtigaasi ahaa waqti xaga ah oo sida caadiga ah maalinta ayaa dheer habeenkuna waa mid gaaban hadii aan wari ku suganahay miiskii cashada oo aanan luqmad qaadashadii saddexaad afka gelin iyana ay dhowr jeer afka geliyeen cuntadii waa qoyskaygii waxaaba la soo garaacay albaabkii gurigeyga oo waxa qeyliyay jiriska albaabka wiilkaygii Ibrahim oo daadiisu tahay 12 jir waxa aan ku iri bal aabo albaabka eeg cidda inagu soo garaacday wiilkii Ibrahim waa uu u tagay waanu furay albaabkii waxa uu soo laabtay isaga oo qeylinaya oo ooyaya oo leh aabo waa boolis aabo waa boolis isla markiiba wiilkii Ibrahim oo aan hadalkiiba dhammayn waxa gudaha isku soo shubay koox ka tirsan ciidamada gaarka ah ee booliska waddanka Pakistan gaar ahaan guutada loo yaqaan Pol 75 kuwaasi oo si degdegsan gudaha u soo galay iyaga oo muujinaya hubkooda maadaama ay sameeyeen tareen cabsi gelin ah waan istaagay waxaan ku iri war maxaa dhacay waxay igu jawaabeen aawe Abu Abdullah Al-Balkhi waxaan ugu jawaabay waa aniga ee maxaad iga rabtaan waxay igu jawaabeen waan ku doonaynaa waxaan u celiyay sabab ma ayaad ii rabtaan waxay igu yidhaahdeen 5 daqiiqo ayaa laga rabaa saldhigga booliska kadib waad iska noqon doontaa waxaan ku yiri war maxaad iga rabtaan oo aan sameeyay anigu waxaan dalka Pakistan u deganahay si sharci ah waxaan sitaa baasaboor dalkayga Urdun ah sidoo kale waxaan sitaa kaarka ama bidaaqada loo yaqaan ID kaarka oo ah ta ay bixisa qaramada midoobay oo 8 sanadood ah waanan u soo saaray bidaaqadaydii waxaana iga qaaday mas'uulkii kooxdan watay oo akhriyay waxaa ku ritay jeebkiisa waxaan u yiri soo bax oo na raac si aan ku geyno saldhigga booliska kadibna waad iska soo noqon doontaa waxaan ku yiri halkee waxa uu yiri soo bax waxa uu amar ku siiyay mid ka mid ah askartii uu watay in uu i qabto oo waliba ka tiinad labada gacmood iga gadhufto sidii la amray ayuu askariina yeelay waqtigaasi waxa qolkii aan ku sugnaa ee aan askarta kula hadlayay ila joogay mid ka mid ah ubadkayga oo lagu magacaabo Maxamed kaasi oo dhameystay fasalka saddexaad ee dugsiga sare da'diisu waqtigaasi waxa ay ahayd 18 jir waxa uu sugayay in uu fursad waxbarasho ka helo jaamacadda Islaamiga ah ee Islaamabad Islamic University ee ku taala caasimadda Islaamabad ee waddanka Pakistan way kaxeeyeen nibankii isagina way ila kaxeeyeen dibadda ayaan u soo baxnay mise waaba gaadiid gaashaaman oo kuwa ciidamada ah oo gurigeyga hortaagan oo ay saaran yihiin askar badani sidoo kale albaabka dibadda ee guriga oo aanu ka sii baxaynay waxaa taagnaa nin u muuqaal eeg dalalka reer galbeedka oo u diyaar ahaa inuu guriga galo oo ay la socotay qof haweenay ah taasi oo iyada lafteedu reer galbeed u muuqaal eegayd waxaanay ka soo degeen waqtigaasi gaari noociisu yahay Pajero oo cadaan ah oo taagnayd meel albaabka u dhaweeyd kana sokeysay baabuurta ay booliisku wateen gaarigii ay wateen ayay ku jareen albaabka gurigeyga waxaanay aniga iyo wiilkii aan dhalay igu qaadeen mid ka mid ah gawaaridii ay wateen ciidamadu si aanan u arag waxa ay gurigeygii ka dhex qabanayeen ninkii iyo naagtii cadaanka ahaa ee guriga ee sii dhaafiyay markii nala soo saaray waxna la joojiyay afaafka hore ee guriga waxaanan markii dambe ee aan xabsiga Guantanamo ka soo bixi doono ay qoyskaygu iga sheekeeyeen in kooxdii gurigeyga ii dhaaftay ee sii gashay ay u geysteen dhibaato weyn xaaskaygii iyo 4 caruur ah oo aan dhalay oo waqtigaasi guriga ku sugnaa dhowr askari
oo Pakistani ah iyo labadii kala ahaa haweeneedii yeenkii cadaanka ahaa ayaa baaritaan ugu dhaqaaqay gurigeegi inta ay haaskaygi iyo afartii caruur ahaa qol isugu geeyeen kamid ah qolalka gurigeega ayay dusha kaga xireen kadibna qolalkii kale ee guriga ay fatashaad ugu dhaqaaqeen baaritaan adag bay ku sameeyeen khaanad khaanad ayay u baareen meel kastana way soo daba gadiyeen oo way baareen wixii alaab ahayd ee gurigeega tiili shay kasta ay xagga kale u rogeen wax kasta oo daboolna ama quraarad ahaa way jabiyeen wax kasta oo meel ku jirayna way soo saareen agab kasta oo guriga yaalay baaritaan aan hore loo arag ayay ku sameeyeen markii ay hawshooda dhameysteen wixii ay qaadan kariyeen ee ay in uun doonayeen ay qaateen ayay isaga soo baxeen oo isaga yimaadeen markii ay gurigeyga ka soo dhameysteen waxa ay rabeen waxa ay toos u abaareen gurigii jaarkayga ahaa ee aan isugu albaab xignay ee aan wada deganeyn dhismahaasi guryaha ah ee xiriirsan waqtigaasi gurigaasi waa uu qufulnaa kadib qufulkii ayay ka jabiyeen gudahana waa ay u galeen waxaanay u baareen si la mid ah gurigeygii kadibna waxa ay isaga tageen markii ay alaabo dhowr ah ka qaateen waxay igu maqaala ah in ay xaaskii gurigaasi aanu jaarka ahayn ay xataa ka qaateen dahab iyo alaabo kale oo qaali ah oo ay haweeneyda gurigaasi lahayd oo ay kala baxeen khasnadeeda qoyska gurigaasi deganaa saddex maalmood ayay guriga ka sii maqnaayeen oo ay safar kooban ku tageen magaalo kale oo Pakistan ah mana ay joogin waqtiga nala baadhay aabaha iyo hooyada qoyskaasi iyo ilmo ay dhaleenba waqtigaasi guriga waa ay ka maqnaayeen balse alaabtooda ayaa u taalay markii gaarigii la igu qaaday aniga oo katiinadii igu xiran tahay oo uu igu heliyo wiilkaygii weynaa ee Cabdalla waxa aan askarigii igu dhawaa weydiiyay xagga ay noo wadaan ee ay noo kaxaynayaan waxa uu igu jawaabay shan daqiiqo ayaa lagu geynayaa saldhigga booliska su'aalo ayaanu ku weydiin doonaa kadibna waad iska soo noqon doontaa oo waanu iska ka soo deyn doonaa intaa kadib askari kale ayaa soo saaray maradun ah oo midow kadib madaxa iyo indhaha ayaan lagaga daboolay intaa wixii ka dambeeyayna waxba kamaanaan arkayn meel aanu marayno iyo meel gaarigu u jihaysan yahay midna maan garanayn muddo aan ku qiyaasay 20 daqiiqadood kadib waxa aanu gaadhnay goob ayna joojiyeen oo aan u maleeyay in ay tahay goob ciidan waxaanay gaarigii nooga soo dejiyeen si degdeg ah iyaga oo na tuqaan tuqinaya oo na hiifaya dhabarkana naga riixaya waxaan isku dayay in aan garowsado meesha aan ku suganahay iyo waxa hareeraha iga higa balse maan awoodin oo waxa indhaha la igaga duubay mara madow oo aan waxba laga dhexirkeynin kadib waxaan lagu wareejiyay gaari kale oo aan ogaaday in uu goobtaasi diyaar ku sii ahaa katiinadii nagu wada xidhnayd inankaygii weynaa ee Cabdalla ay naga fureen mid ii gaar ah ayay aniga gaar iigu xidheen isna mid u gaar ah ayay ku dhufteen oo ku xidheen waxa aan dareemay in aanu wali wiilkaygii iga harin ee gaarigan labaad ee nalagu wareejiyay isna uu soo fuulay sidayda oo kale waxa uu ahaa mid labada gacmood katiinad lagaga geejiyay sidoo kalena labada indhood laga daboolay oo mara madow lagaga xidhay waxaan xasuustaa in wiilkayga markii gurigana laga soo wada qaadayay isaga albaabka guriga markii aanu soo maraynay la qabtay balse aniga gudaha guriga la igu soo qabtay waxa aan isku dayay in ay aniga meesha ay doonaan igeeyaan balse wiilkaygan ii sii daayaan oo uu ku laabto gurigii ay naga soo qabteen si uu ubadkii ka yaryaraa iyo hooyadood ugu noqdo waxa kale oo aan u sheegay in wiilkaygan leeyahay wadna xanuun ee ay iska sii daayaan maadaama aanu awood u lahayn in uu ku noolaan karo goob xabsi ah oo aan la hubin in dhakhtar joogo ama adeeg daawo laga heli karo idiba dhagjalaq ima siinin oo ima dhageysan ee hawshoodii ayay sii wateen qabashadii la ii geystay ee la soo qabtay waxa ay wiilkaygii weynaa ku noqotay arrin aad u culus oo saameyn xun oo weyn ku yeelatay waxa uu ahaa mid aanu dhammaantayo u arkaynay mas'uulka koobaad ee reerka inuu noqonayo sidoo kalena waxa uu ahaa rajada ugu weyn ee qoyskaygu qabay nasiib wanaag maalintii labaad ee aanu goobtii ku sugnayn isaga waa la sii daayay waxaan ku laabtay qoyskaygii isaga oo aad uga niyad jabsan qabashadayda iyo weli in la i haysto iyo sidoo kale in mas'uuliyadda qoysku ku soo baxsanayso ayuu aad uga walaacsanaa waxa uu ahaa nin bukaan socod ah oo marka horeba qaba xanuunada dhinac wadnaha sidaas darteed naxdintii iyo murugadii uu xariggeega ka qaaday waxa ay ku keentay in uu bukoodo oo xanuunkii uu qabay ku soo kaco sidaas darteed waxa uu badsaday
داوين كي وو قادني مادام حنون كي كسيبتي حالة دي سي كما اي صورين اي واي كسي درتي وحنون نقضي ننشيف صدي او دختر كالدقي وحبرشا دي جامع ديد اي او كوچري واي ككلا قوضي مال مهاسي وحنون كي اي او سيامحي واي ان او جامع دتاقو وانوين كي يتلوين كي او دختر كسيي وحكامي دهيد ان او جوجيو تجيتان كجامع ده سيداس ترتيد وحلقو امري inu guriga jiifsado oo daawada guriga ku qaato xanuunkii ayaa aad ugu sii kordhay waxaan u safray dhinaca dalkaygii Urdun oo u doonay in uu daaweyn iyo daryeel wanaagsan ka helo dhinaca dalkayga Urdun noloshu waa qaali daawada iyo daryeelka kale ee uu u baahday waxa ay ahaayeen kuwa culays ku keenay maadaama oo aanan dhaqaale badan haysin ugu dambeyn wiilkaygii muddo 6 bilood ah oo uu dalkii Urdun dib ugu noqday isaga oo xanuunsanaya waxa uu u geeriyooday xanuunkii wadnaha ahaa ee uu la ildarnaa ilaa yaraantiisi sidaasi ayaan hooyigii dhabta ahaa ugu wareegay ilaahay subxanahu wa ta'ala ha u naxariisto hana geeyo jinooyinkiisa waasiic ah saaxiibayaal qaybta koobaad halkaasii ayaynu ku halkin doonaa balada qaybta labaad iyo xuseen abdul qadir waxa uu ka muto xabsigii ku yaalay magaalada bishaawar haynu qaybta labaad kaga bogno